may aan waxba ma sameyn Soomaali aan waxba ma sameyn waan jeclaaday waan shukaansaday oo xabiibigayga qalbigayga noloshaydii hadda maanta isaga daraadda haddaan dhalo u noqonayo haddaan u dhintaba waxba maaha okay siri ma maqashay because waxba ha iska deedin baan ku leeyahay dhalo noqday daaye waxa aniga waa gabar reer Jabuuti ah waxayna ay sheegtay in ay jeceshahay fanaanka superstar-ka Muqdisho ee Khadar Ibrahim Khadar Keyo. Gabadhan oo ku nool waddanka Jabuuti ayaa waxay live ka soo gashay barta Instagram-ka waxayna bulshada Soomaaliyeed halkaas uga caddeysay inay muddo 3 sano ah ay jecleyd fanaanka Khadar Keyo isla markaana ay boholyo ugu qabto. Sidoo kale intii ay ku jirtay live-kaasi ayaa waxay ka codsatay bulshada Soomaaliyeed in muuqaalkeeda la share gareeyo isla markaana la gaarsiiyo fanaanka Khadar Keyo si uu arrintan haysata gabadhan wax uga qabto. Haddaba daawad inta kuu soo gudbin muuqaalkaas oo dhammaystiran gabadhaasi kaga hadlayso arrimahaas fadlan waxaan kaa codsanayaa marka koowaad inaad muuqaalkan la gareyso si uu muuqaalkan u baaho uu u gaaro fanaankii dad fara badan oo Soomaaliyeed oo gabadhan fariinteeda isla markaana aragti siin kara. Muuqaalka inoo la gareey sidoo kale ku soo bir kanaalka oo subscribe dhaho gambaleelkana furso ay kugu soo dhacaan muuqaalada ugu horeeyaan bartan soo gelino. Intaas kadib aan kusoo laabano mawduuceena gabadhan idin muuqata ayaa waxa ay live ka soo gashay barta Instagram-ka waxayna halkaasi ka caddeysay in ay jeceshahay fanaanka Khadar Keyo. Waxay inta ay live ku jirtay sheegtay in fanaanka ay jecelayd tan iyo laga soo bilaabo sanadkii 2018 waxayna sheegtay tan iyo xilligaas in ay fanaanka jecleyd isla markaana marba marka soo xigta ay sii siyaaday jacaylka iyo maxabada iyo kalgacaylka u sii qaadaysa fanaanka. Gabadhan sidoo kale waxay sheegtay in tan iyo xilligaasi ay fanaanka kala hadashay bariisa bulshada Facebook-ga, Instagram-ka iyo TikTok-ga. Waxay tani in intaas oo dhan ay sheegtay inay kala hadashay isla markaana uu fanaanka ilaa haatan u soo jawaabi laayahay. Jawaab la'aantaasi haysata gabadhan oo waxay kaliftay inay barta Instagram-ka live ka soo gasho isla markaasna bulshada Soomaaliyeed u sheegto inay jeceshahay fanaanka Khadar Keyo isla markaana fariinteeda la share gareeyo. Waxaana ay sheegtay gabadhan in marar fara badan ay damacday in ay magaalada Muqdisho tagto isla markaana ay raadiso hoyga uu ka degan yahay magaaladaasi fanaanka Khadar Keyo. Waxaana ay sheegtay gabadhan in ay fanaanka muddo fara badan baadi goob ay ugu jirtay isla markaana dad asxaab yihiin xitaa ay kala hadashay isla markaana aysan ka helin jawaabihii u baahneyd iyo lambarkiisaba. Gabadhan sidoo kale waxay sheegtay tan iyo xilligaasi laga soo bilaabo 2018 ilaa iyo haatan aan ku guda jirno 2021 in bariisa bulshada ay sheegtay in 10 Facebook iyo 10 akoon ka badan ay samaysatay isla markaana ay fariimo sidaa doonta u kaxaysto oo anu waan qaawan yahay maahina xijaab intaan xidhay ma uro adigoo xijaabka xidhano oo uraya oo waxba samee yaqaan oo jirkaagisa horta inanku jirkaaga maba agdhaafi karayba mus mutaabsana ma agdhaafi karay udgoonka naga soo baxay telefoonkaa ka malqaysaa beenaa sheegin udgoon weeyaan udgoon telefoonkan live dhexdeedii meesha iga dhegaysanayso wax sidaa kuu soo urgoonaya waa xabiibtii nama gaadhay sida hana raadintee ha igu mashquulina aniga ha igu mashquulina fuck off because waxaan leeyahay anyway diin male reer Jabuuti war diin adu maxaa diin ka sheekeynaysaa waqtiganaan joogo anu jacayl baan astaqfirullah markaan hurdada ka soo kaco ku dhan adu maba xasuusatidba markaan cuno bismillah baa in yiraahdaa oo reer Jabuuti diin male iyo diin naga le annaka yaa marka wax cabayno bismillah baan iraahdaa okay diin male baa leedahay baster dhalay baa tahay wala runtan ku sheegay anigu maasha allah naga dhaha wallahi da maasha allah qoftu na macabtooya tahay bay tiri yaa na macabtooyo ma tahay intaa baa ka adagtihiin intaa iyaa ka adagtihiin uray adigoo urayo oo marka lagu agdhaafo la suuxayo oo jirkaagii meedhan karaynin iyaa TikTok soo furatay la tumanayo dhulada waxaan doonan ku noqon jacaylkan ku noqonayna
adu ma garanaysid jacaylku wuxuu yahay adu qabyaalada ka shaqaysaa jacaylka sidee u garanaysaa because waxaan ku leeyahay ha igu mashquulin anigu inaan badin aan garanaya nahan si waxaad doontid iga dheh dhilo iga dheh sharmuuta iga dheh subxaan allah meeshanaad joogtid maskiid maaha aabooye ilbaab khaldan baa soo garaacday meeshanaad joogtid waa lifekaygii maskiidka tago istakfirullah dheh may anu waxba ma sameyn soomaali anu waxba ma sameyn waan jeclaaday waan shukaansaday oo xabiibigayga qalbigaygii noloshaydii haddaan maanta isaga daraadda haddaan dhalo u noqonayo daa haddaan u dhintaba waxba maaha okay shiri ma maqashay because waxba ha iska deedin baan ku leeyahay dhalo noqday daaye waxa aniga ii taallaa dhilo anu waan kuu sheegay anigoo adiga wallaahi daa runtan kuu sheegay aniga i guursanayo anigoo khadar dibadda waa kacsatin kacsi baa neeya wallahi habeen waa nii fasaxaya caadi hani qaboojiye okay habeen waa nili fasaxaya fasax baa la siinaya caadi waa nii soo diraya okay don't worry laakiin ha isoo caayin dhilaad tahay qax baad tahay maxay baad tahay nin haddaa qaadan karaysid ninka xoog baa lagu qaatay soco qaado walla mu ag jooga maanesta ma dharkan ku xidhay ay mado qaado haddaa karaysid bisinka jacaylkan isaga u qaba uweyn oo lockdownku markuu baxano aadaya ticket kan baa jiro wax kastaa jira lacagta hadday jirto wax kastaa jira lacagtun haa jirata mayna lacag haddaa lacag haysid wax kastaa samayn karaysaa laazim inaad lacag haysid weeyaan oo adigoo turkiya iska fadhiyo ya cayuuni adigoo turkiya iska fadhiyo iska fardo oo shishad oo iyo meel kastoo raggu joogaan ku mashquulay rag kastaba sidaa kuu lalaaqay ku dhex dhigo sidaa kuu lalaaqay muxuu kugu faray